muwaadiniinta reer jabuuti ee walaalaha ah waxaad la socoteen ayaamihii na dhaafay loolankii doorashooyinka baarlamaan ee u dhaxeeyey xisbiyada kala duwan ama ururada isku tegay ee kala duwan EMP iyo ESN ay ugu weyn yihiin. waxa aan jecelnahay inaan caddayno inay soo gaadhay marxalad ay tahay qof kasta oo reer jabuuti oo damiir leh oo ay wax damqayaan inaanu ka aamusin xisbiga amase ururka ESN. waxa aad wada garanaysiin oo la hubaa saddex sheekh ama maaragtaana afar sheekh oo reer jabuuti inay rabaan inay afduubaan ra'yigii culimaadiinkii reer jabuuti ahaa oo ay magaca culimaadiinka reer jabuuti iyagoon loo igmanin oo aan loo ogolaanin oo cid ay kala soo tashadeen aanay jirin ay rabaan inay maaragtaana fidnad ku sameeyaan culimaadiinkaasi saddexda ah ee u soo qoystay timahana u soo xiirtay inay maaragtaana dhiig daadiyaan dadka iska hor keenaan. waxa ay noocad waata koowaad ah inay aayadihii qur-aanka ah ay ku rideen maaragtaana fudaysi iyo ku ciyaaris oo ay qur-aanka barkiiba barka kale la dhacayaan oo ay dadka muslimiinta ee reer jabuuti ku kala qaybinayaan diin oo ay qaar ku tilmaamayaan inaanay diin haysanin qaarna ay yihiin kuwii diinta oo aad moodo in hadda diin islaama ay soo degtay aayadaha qur-aanka ee la akhrinayo sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur kolka la leeyahay ee aayadihii suurat alaxzaab ka hadlaysay gaaladii qureysheed lagu tilmaamayo dad muslimiin oo reer jabuuti ah ee laleeyahay sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur sidii gaaladii dabaday jeedin doonaan laleeyahay laleeyahay maarata qul jaa alxaq wazahaqa albaatilu ina albaatila kaana zahuuqan. haddaba maaragtaana waxaan leenahay aayadaha qur-aanka oo sida loogu ciyaaraya culimmada reer jabuutihi inay ogolaadaan ma aha in ay ka hortagaanna weeyaan oo ay dhallinyartata wax u caddeeyaan. taa labaad nimankaasi horkacaya maaragtaana mucaaradku waa niman caruurahoogii iyo reerahoogii intay dibadaha soo dhigteen u yimidee inay caruurteenna iskugu dhiibaan dabka iyo dhagaxa iskugu dhiibaan. waxa ay ka gudbeen xataa loolankii baarlamaanka ku ekaa oo waxaad moodaa inay afgembi sameynayaan dalka oo dhan. dalku xukuumad buu leeyahay, wuxuu leeyahay xeer buu leeyahay, madaxweynuu leeyahay, doorashaduna waa doorasho ku eg baarlamaan. laakiin mucaaradku siday u socdaan waxaa muuqata inay ku soo tala galeen ama waa inaan kuraasidaa fadhiisanno ama waa inaan dalka rugno oon halaagno oon gubno, saas ayay ku soo tala galeen. marka waxaan kula talinaynaa dadweynaha reer jabuuti ah inay hagardaamadaasi inay maaragtaana u foojignaadaan fidnadana nebiga udgoona calayhi salaatu wasalaam xadiiskii uu daawuud ku wariyey sunankiisa ee saxiixa ahaa wuxuu ku sheegay inay aakhiri zamanka fitan dhici doonaan, fitnadahana ka ugu khayr badani dadka ninka jiifa ayaa ka khayr badan buu nebigu uri sallallahu calayhi wasallam ka fadhiyaana ka khayr badan ka sare joogaana ka khayr badan ka socdaana ka khayr badan ka u ordaya fitnadaasi. marka si degan qofku maaragtaana cod buu leeyahay, xaq buuna u leeyahay dastuuriga inuu codeeyo, laakiinse dalkeennan waa inaan dhibaato ka dhowrno oon is-ixtiraamno oon walaalnimadii reer jabuuti ay caanka ku ahaayeen la ilaaliyo oo la xajiyo. wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ida war kat ida, iepe ida war kat ida.